dadka shacabka ee dilowaal iyo leeyahay mudaharaad oo buuq kiciyo oo kan kiciya waxaan leenahay shacabka haddii uu kursiga doonayo ayay u dufsado dumar iyo caruur iyo wixii shicib ku daandaanay dadku wuxuu la soo maray markuu dilowada reebay uu daal tirtaa inuu libaax dabiiciya shacabka ninkii ugu dagaalamay kursiga inuu ku doonaysto ee malabka dibinta u dariyo dacarta kii siiyey iyo diidankii shalayaa waa isma duurseen hadda barbarkayga bidix waxaa taagan guddoomiyaha urur siyaasadeedka ugubaad abwaan cismaan axmed guddoomiga maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadlay guddoomiyaha furista ururada siyaasadda wuxuu sheegay in muddo yar oo kooban ay hadhay xilligii la furi lahaa ururada siyaasadda weli xisbiyadii mucaaradku may dhiibin warqadii ay iskaga diwaangelinayaan furista ururada arintaas anigu sida warata waxaan u arkaa dee waxba may harin sidaa uu sheegay iminka balaa wiig baaba haday maalintii hore ee haddii laba wiig baaba harsanaa malaaya marka waxaan leenahay inuu waaya hadhowtoonde yaanu qaylin mooyaanu buuqi marka waxaan leenahay muddada yaro kooban ee hadhay xisbiyada mucaaradka waa inay yimaadaan waa ururo iminka xisbi wax ma jiraan iskumid baabu nahay dee ha u soo diyaar garoobaan tartanku a yimaadaan waxaan kaloo intaa ku darayaa dadka shacabka ah ee dilowaal iyo leeyahay mudaharaada oo buuq kiciya oo kan kiciya waxaan leenahay shacabka haddii uu kursiga doonayo ayay idin duufsado dumar iyo caruur iyo wixii shicib ku daandaanay dadku wuxuu la soo maray markuu dilowyada reebay uu daal tirtaa inuu libaax dabiici yeeshaa ninkii ugu dagaalamay kursiga inuu ku doonaysto ee malabka dibinta u dari iyo dacarta kii siiyey iyo diidankii shalayaa waa isma duurseen marka waxaan leeyahay awrkaa laydinku kacsanayaae dadku xisbada mucaaradka iyo cid kasta iyo xukuumadda iyo kuwa ururada cusub cidna labada xaq idinku leedahay inay codkiina idin weydiisato oo aydin barido laakiin inaad rasaas isu dhigtaan iyo inaad hambar isu dhigtaan iyo inaad waddanka burburisaan iyo inaad buuqdaan iyo waxaa wax allaale wax ku dhalaya ma jiraan marka shacabku waxaan ugu baaqayaa somalilan in ay isdejiyaan waddanka rabshadda ay laga daayo waddanka nabadgelyaa laga doonayaa waddanka nabadgelyadiisa ciyaar looma soo marin tac badan baa ummadda ka gaay marka waxaan leenahay war waxaanu xaq idinku leenahay dhammaantayaba codkiina inaanu idin weydiisano oo aanu idinnaano noocdeeya annaga soo bandhigaynaa barnaamijyada iyada waxyaabaha aanu ku kala duwannahay waxyaabaha magaranaysa aanu idinku qancinayno annaga soo bandhigaynaa ayaanu xaq idinku leenahay in codkiina idin weydiisano laakiin aanuno rasaasta isu dhiga oo noo mudaharaad oo noo buuqa xaq laydinkuma laha shacabkana intaasaan udiraya iyo dowladda soomaaliya gudoomiye iyadoo khilaaf siyaasadeed uu ka taagan yahay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo weli loo lanaaday car iyo war ay taagan tahay xaaladdu ma furmaysaa ururada siyaasadu ma furmayaan adiga ururada siyaasaddu way furmayaan car iyo car wax layihahdaa ma jiraan oo laba nin iyo labaatan urur waxa weeyaan laba nin labada nin maxaqibay u leeyihiin inay dadka soo hortaagmaadaan waqtigoodu wuu dhammaaday muddadii tobankii sanoba dhammaatay waqtigii baa la galay furista ururada marka ay soo diyaar garoobaan iyaguba qaar hore ilaa meesha kootartabeere yaa meesha kamay bixin dee shacabka soomaalilana waaba ku daalo kuwan dooniba maayo kulligood isku oran darma kulliga ku daro shacabka soomaalila milanka meesha jooga uma baahno inu doonayo ururo cusub baa la doonayaa inay soo baxaan dhiib cusub baa la doonaya waddanka in lagu shulo barnaamijyo cusub baa la doonayaa in laga yimaado marka waxaan leenaa waxaa ku daalinaye waxaa waxba ka socon lahayn waddanku shuruuc buu leeyah iyo qawaaniin qoran buu waddanku leeyahay wuu iska sheekaynaya hadii aad siyaasadiina barnaamijkiina ummaddan wax u qabataan oo ummaddu idinku tooda waxbaha noo qaban ina naga taga iskaga taga yaa khasbiisaan gudoomiye cismaan sida hadalkaa ka muuqda dad badan markay hadalkaaga dhegaystaan waxaa la odhanayaa cismaan markii hore mucaarad buu ahaa iminkana xukuumadda uu sacabatumaya arrintaasi bal ka waran adigu xukuumadda u sacabatumi maayo xukuumadda barnaamijka naga dhexeeya waxa weye furista ururada ayaanu ka wara soconaa waxa weeyaan anigu xukuumaddana markii hore aan dalilayna waxaan ku dhaliilaya wixii ii muuqanaya iminkana mucaaradka waxaan ku dhaliilayaa waxyaaba ii muuqanaya waxaan arkaa inay khalda yihiin waqtiga uu dhammaaday tobankii sanoba uu dhammaaday mandatekooda uu dhammaaday dee soo diyaar garoobaan tartanka ka galaan waxaan ahayn oo aan leedahay ma jirto dhaliil kale aan usoo jeedina ma jirta dadkana waxaan leedahay barnaamijyo usoo bandhiga iyo waxyaaba aydu ku doortaan aad kaga duwantiin xukuumadda kulliya annaguna haddii aanu meesha nimaadno dadka dee waxbaanu u sheegaynaa barnaamijyaanu usoo bandhigaynaa waxaanu kulmiye kaga wanaagsanahay baanu usoo bandhigana laakiin annagu dhagax kurta odhanayno marka waxaan leeyay aniguna markayga horeba mar kasta oon wax dhaliyayo weligay mudaharaad iga dhagax kurta toonamaan raggan iska horimanaya wararkooda laisku horkeenayo shalana lahaa mudaharaadka joojiya markay wasiiri lahay walaalayaa mudaharaadka joojiya iminkana waa dhagaxa gurta bikuwa anigu leeyihiin anigu mar walba waxaan wax ku dhaliyaa aragtida ii muuqata
ka waxa la xukuumadda la dhaliyay aan ku arkay inay ku dhaliyay iyadana imi ka waxa ku dhaliyay waxa ka yeeyay muddo dhamaatayna meeshii suuqad keenaya ay suuqad keenayaan meesh dadkeena ismiina baalmada magacayn sheegaysa ragga wasiirada aad sida gaarka u taagtay ama aad ma aad dirtay bulshada mishiga la ku iska cadday ragga waxa uu ku horay warkooda dibadda tv la soo dhigay facebook la soo dhigay iska cadayn loo muuqda.